dibadda Shiinaha Iran ayaa maanta oo Sabti ah kala saaray heshiis iskaashiya oo soconaya muddo ku simashan 22 sanadood. Xiriirka ka dhexeeya labada dal wuxuu isu beddelay xiriir iskaashi istaraatiijiyad ku dhisan. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Iran, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo isu xigtay warbaahinta waddanka Iran. Xiriirkan la leenahay Iran ma saameynayo arrimaha waqti xaadirkan taagan, balse waa mid joogta ah oo istaraatiijiyad ku qotoba. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Iran iyadoo xor ah ayay gaar uga gaaraysaa xiriirka ay waddan kale la yeelanayso. Iran ma haysaa dalalka qaar in mowqifkeeda hal wicitaan oo telefoonka lagaga beddelayo mar kale sii yarahay. Wasiirka ayaa sheegay heshiiska ka hor kulanka magaalada Tehran kula yeeshay madaxweynaha Iran Xasan Rouhani. Heshiiskaasi oo la filayay inay ku jiraan maalgashiyo Shiinaha ee qaybaha muhiimka ah sida tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha waddanka Iran uu taageerada dowladda Shiinaha ku muujisay heshiiska nukliyaarka ee 2015-kii ay la gashay quwadaha waaweyn ee dunida iyo baaqi caalamka ku dirtay inta laalka ka hortaga fayraska corona gaarsiiyo Iran, maadaama uu yahay waddanka kaliya ee bariga dhexe ku yaala ee sida aadka u saameeyay cudurka safmarka ee coronavirus. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa isku dayay inuu dib u soo noolayo wadahadalada Iran ee ku qasabsan heshiiska nukliyaarka ee ka tagay laba madaxweynihii hore ee waddankaasi sanadkii 2018-kii, ee inkastoo tallaabooyin dhaqaale oo adag ay wali taagan yihiin. Waddanka Iran ay rabto inay meesha lagaga saaro kahor intaan wadahadalada dib loo bilaabin. Maamulka cusub ee Mareykanka ayaa waxay rabaan inay dib uga fiirsadaan siyaasadooda ay dib ugu noqonayaan heshiiska nukliyaarka. Shiinuhu wuxuu soo dhaweynayaa tallaabadooda, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iran uu hadlay ayaa wuxuu sheegay in heshiisku ahaa khariirad iskaashi ganacsi, dhaqaale iyo gaadiidka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray buu yidhi arrimaha gaarka ah ee labada dal danaynaya. Xamsadalha, Televishinka madaxa banaan ee Saar.